hadlay samada si toos ah midna si dadban oo dadka waxa lagu leeyahay guul darro ugu jirtay hadii uu wax dilo ama wax burburiyo wajigiinayaan murugo iyo naxdin iyo cabsii iyo cabasho ka arkin marka weeye marka laga gacan saxreeyay laano dagaalku waa moral weey isagana waxa la leeyahay hadaa taa samayso oo aad uga jeedo dagaalka ku dhamee wuxuu ku yiri war horta waa dilada dagaalamaysaa hadaan imi ka barkido holdan ka dumiyo oo aan beeraha oo dab ka suro maxaad samaynaysaa hayaay wuxuu isleeyahay xal kale ma jiro marka uu isagu ku dagaalamaa ma ogtahay ayuu isagu markaa isleeyahay hadaad beeraha gubto ha walaa cawskaan daaqaya wuu naxayaa ma ogtahay laakiin qorshaha uguma jirto isaga isagu cawska uguma jiro qorshaha xoolaha haddaan laayo maxaad samaynaysaa xoolaha oo dhan kulli ha wallaahi maskii adeysadaan cunaya maskaan cunaya mawa sida loo laayo sida loola tabaha siyaabaha loola dagaalamo maaragtay barad ubaalku psychological yahay ani waa siyaabaha loola dagaalamo yacni madda ujeedada tan inaanay maaragtay wax baajin karaya inaanay jiro oo markaasoo onacala aabihii ku yaala haddii aan sidaa yeelana muxuu yeele bisaasuu ka yeelaya wuxuu arkaya markaa dagaalku inuu dheeraanayo oo qorshihiisii ka dheeraanayo dagaal caws loo daaqaya dee waa mashkalad markaa siduu cawskii u gelay isagii xoolaa wuu layn karaa inta beeran wuu gubi karaa laakiin waddanan cawska ku yaalla ninkii markuu yado anigu cawskii baan daaqayaa awooddiisu ma guddo inuu cawskii markaa cawskii oo dhan raro oo rujiyo moogti ama gubo halka markaa niyadjabku kaga yimaado isagu waa waxyaabaha marka dadkana saasay maasada ula hadlaysaa oo ay odhanaysaa marka uu waxaa sameeyey waxaasi ugu jeedaaye idinku sidaa ka yeela dabadeetana isaga ayay guuldarradu raacaysaa isagana waxaa la leeyahay wallahi haddaad sidaa yeesho mid aanad ka geyoon oo kale oo aan adiga qorshaha kuugu jirin ayaan samaynayaa markaasi taladii ay faraha ka baxaysaa oo ku ballaadhanaysaa marka bal heestan soo baxday sagaalka bilood dagaalka ka hor iyo wixii dhacay sida ay u kulmeen iyo sheekooyinkii ka dhashay oo idinku anigu ahay inaad haysaan yani welinimadan iyo dilaykanigu wax la sii daahiriy iyo waxaan laakiin uun kulleybadde anigu aanu hore u sheegno welinimadu qofka hadduu bani aadam yahay ba aanay welinimadu ka madhnayn ilaahay uu qofka wuxuu weli ka dhigay maalintuu bani aadam ka dhigay ayaa kulligeen awliya laynaga dhigay karaamad baa layna siiyey lagu garan karo maanta maxaa jooga lagu malayn karo berito maxaa soo socda la sii sheegi karo mustaqbalka waxaan odhan waa qof ilaahay bani aadamka ku manaystay ee ma aha mid gaara oo ilaahay qof gaara keligii siiyo anigu haddaan gabay ku yidhi intaasoo kun oo qof baa qoraal iyo hadal caadiyaba ku sheegi lahay oo maalintii go-aankaas iyo heshiiskaas etoobiya soomaaliya dhex maray inta halka ku taaliya inka badanba odhan kari lahayd ama tidhiba oo tidhi taasaa soo socota oo taasaa dhacaysa oo taasaa dhacaysa oo taasaa dhacaysa laakiin kani waayo tisqaadkiisa ayaa fursadda u haysta wax weye wuu ka tisqaad dheer yahay ama wuu ka tisqaad weyn yahay hadalka caadiga ah iyo qoraalka kale ee caadiga labadaba marka laakiin dadku maanta tanubay xusuusan yihiino waxaa laga yaabaa dee way yidhahdeeno kun goor baa iniga ila yimaadeeno anuu hawdkaa iska malaya islaamo farag ay igu dhegaano markaasay yidhahdaan qaar waxay ku odhanaya belaa ayaad saadisay oo diracyada iyadii baa la gurtay oo guryaha iyagii baa la rartay oo waxba nooma aad reebin oo waxaa tahay waxaa tahay qofkan la yidhaahdo balaayo sheeg baa tahay qaar kale waxay kuodhan intay yidhahdaan bal waayo wixii dhacayba dhacee ilahay baan kugu dhaariya bal waxaan doonnaa imikana bal imikana tii ducada ahayd markaasaa dagaalkii sharkii iyo khayrkiiba waxay noqdeen waxaa aniga gacantayda ku xidhan ya waa wax maaragtay kaannoo inay aniga maanta wixii loo baahnaaye hargeysa iyo barco iyo muqdisho u baahnaayeen bal ka waran haddii aniga maanta laygu xidho oo haddii lay ka dhigo karaankayga iyo waxqabadkayguba u maaragtay aanu bilaali aanu koobkan buuxin karin yacani ummaddan waajib laga sugayo waajib ummaddan laga sugayo marka aniga layga sugo markaa weeyaan marka ay dib u dhacu yimaado ama ay ayaan darradu timaadee maaragtay ee qof loo rumaysto inuu isagu qaban karo awood wax ka baxsan awooddiisa moogta marka maasadii waxaan ayaan gelayaa bal waxaan jeclahay
كما وذا جارسيا كرر كلي يعني ويرى علوس تهيرتي وأشالة يا رجل كل ذا وقت يده رب ما نورنش لكن ما تواشالة إذا دلنا دقيس تعب رتة إلى دمات كده وايو سومالي أنا كم يساب سنة وامد وواش بده كبرتو يده هوري الله يديني بنتورو يدي سوقي and كساب سنة سومالي يا أنت أدوية ذا لم تكاي وحكدة عين أما برتة أي كده عيدونان مركا and أنا كم أنت كل بس أصلا جارهان وقت سنة يعني دلنا دقيس تان and سدا أدل عرارو تعال لي marka hore dad baanahay yani wali waxay tahay raaysa dadnimada ama bani aadamka iyo karaamadiisa oo ku jirtay sirta nolosha marka hore dad baanahay dad dad reebay baanahay dunci dalan rugtaanahay hadba fadal durkaanahay nabi dooran baanahay hatta beedka nabi dooran baanahay waa dad badan ba qalad si qalad u fahmayo aan qaar iyagoo sheekaysanaya yiri oo ninkii aad raa wuxuu socdaba ma imu ku nabinimo sheegtay yaa yaa yani qof cidda hadlaysa aniga maaha banaadamkii baa hadlaya halkan dadkiina waxay u macnaysteen inaan anigu hadlayo moogtay hadalkaba waxaan ku bilaabay marka hore dad baanahay maan oran marka hore aad raawi baanahay maan oran moogtay halka waxaan u taagnahay qofka hadlaya waa aniga laakiin waxaan matelayaa waa dadkii moogtay marka nabi dooran baanahay ilaahay wuxuu ka dhigay wax dooran buu ka dhigay baniaadamka qur-aanka ay ku taallaa moogtay dembina maaha ambiyaduna waxa ka soo baxay baniaadamka haa nabi dooran baanahay yaa had nabi dooran baanahay